بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم لما نرديدا ميلو نقدا ونسان وعشر كيني كيمستريغا يعتب كيني كواد عشر كيسي سدحات وحينو كسو هدليني لبدي معلومات اينو قدن بيي اما لبدي عشر قدن بيي عشر كي كواد او اينو جوجل ليك او سمينيني بارتيكال كا يماتر كوحو كسميسن يحي او اينو سو شيغني ان شي كستا oo leh cuf culays meel marana buuxin kara uu yahay matter isla markaana matterkaasi uu ka kooban yahay shay yar yar oo loo yaqaan particles particles kaasi waxaanu sheegnay inay yihiin kuwa sababa phases ka aynu dhiganayno ah solid state liquid state and gas state particles kaas waxaanu soo sheegnay casharadeenii hore inay yihiin kuwa volume aan lahayn isla markaana spaces ay u dhaxeeyaan waxaanu sheegnay particles kaasi inay isku hayaan xoogag xoogaga isku hayaan loo yaqaan intermolecular forces hadaba waxaanu casharkeenii u dambeeyay ku soo qaadanay solid state ka ama shaygu inuu noqdo adke waxyaabaha u suurta galiyay waxaanu sheegnay shayga adka waxa u suurta galiyay inuu noqdo adke waa amount of kinetic energy ga particles kiisu ay ka kooban yihiin waxa kale oo aynu soo sheegnay in shaygani markuu noqonayo solid laga saarayo energy shaygani markuu noqonayo liquidna energy la siinayo isla markaas gases kuna ay yihiin kuwa ugu energyga fara badan waxa kale oo aynu soo sheegnay sababta solid ka u suurta gelin weyday ama solid ka u suurta gelisay inuu yeesho fixed shape iyo fixed shape iyo volume waxa kale oo aynu soo sheegnay in sababta u suurta gelin weyday solidka in la isku cadaadin karo amba compressibility-ga solid risk waa 0 u noqotay waxa kale oo aynu hadaba maanta casharkeena maanta ku lafa guri doonaa liquidku waa dareere waa xaalad kamid ah saddexda xaaladood ee aynu dhiganayno waxaynu soo dhiganay inay jiraan saddex xaaladood oo uu maro matterku xaaladda koowaad oo ah adke xaaladda labaad oo ah dareere iyo xaaladda saddexaad oo aynu tagi doono oo ah gas ama hawo hadaba liquidku maxaa tahay liquidka waxaynu marka hore ka qaadanaynaa tusaalayaal ka mid ah si aynu u fahanno liquidku wuxuu yahay kadibna waxaynu faaqidi doonaa ama ku lafa guri doonaa casharkeenna liquidka iyo particles-kiisu sida ay u arrange gareysan yihiin hadaba mercury and water mercury iyo water kuba are liquid waa qaar dareere ah at room temperature marka laga hadlayo room temperature ama temperature-ka ah caadiga ee aan ahayn kulaylka iyo qabowga toona the particles in a liquid particles ka liquid-ku waxa ay leeyihiin calaamadahan soo socda they are close together waa qaar aad isku dhadhow isku dhawaanshahoodu ma aha kuwa lamida kuwii adkaa oo hadday sidii adkaha isku dhadhowaadaan waxay yeelanayaan calaamadii adkaha ama wejigii adkaha marka they are close together laakiin isku dhawaanshahoodu wuxuu u suurta gelin doonaa in ay isdul sabeeyaan iyagu ama ay isdhex socdaan marka ma aha qaar close ama tight aad isku haysta laakiin way isku dhow yihiin marka loo eego gaasiska arranged in a random way waa qaar u habaysan qaab filiqsan uma habaysna qaar regular way move around each other waa qaar isdul socda oo ma aha kuwii solid-ka qaar isku haysta oo aanu space u dhaxeyn space wuu u dhaxeeyaa laakiin space-ka u dhaxeeyaa waa mid ka yar ka gaaska u dhaxeeya oo aynu arki doono hadaba the bonds dabarka isku haya in a liquid dareeraha are strong enough waa qaar xoogan si ay particles-ka iskugu hayaan isla markaana waa qaar daciifa oo daciifnimadoodu waa ta u suurta gelisay in dareeruhu uu noqdo fadawin mid sameeya ama dareera ama ka soo shuma meel sare oo meel hoose yimaada waa ta u suurta gelisay in particles-kiisu ay isdul socdaan isla markaana waa ta u suurta gelin doontaa inaanu yeelan shape gaara ee uu qaato hadba shape-ka containerkiisa particles in a liquid qaabkan bay u habaysan yihiin haddii aynu naqaanay intermolecular space-ka u dhaxeeya labada particle ee solid-ku inuu ahaa mid aad u yar kan waxaynu leenahay waa mid aad u badan laakiin ka yar ka gaaska u dhaxeeya oo aynu arki doono
مادام intermolecular spaces ka u dhaxeeya labadan particle oo bataba waa markasta oo daciifo xoog ay isku haya labadan particle waana sababta u suurta galisa in aan weelan shape u gaara ee u sabbe ee u dareero hadaba properties of a liquid astaamaha ay leeyihiin dareeruhu iyo sababta u suurta galisa inuu astaantan yeesho number 1 they follow way socdaan ama waxa waa qaar shubma oo ka soo shubma meel sare oo meel hoose u soo shuma and take the shape of the of their container waxaanay qaataan shape ka hadba container ka ay ku jiraan u leeyahay oo hadii aynu ku shubno shay rectangle kaas u qaadanaya hadii aynu ku shubno shay square ana shape ka square ku qaadanaya hadii aynu cylinder ama dhululubo ku shubnana dhululubadaas u qaadanaya shape keda maxaa hadaba uu shape gaar u yeelan waay that's our question sababta uu yeelan waay waxa weeye the particles move around each other particles kiisa ayaa isdul socda oo particles koodu qaad xoog isku haysta maaha hadaba shape ka aan property labaad ee uu leeyahay waxa weeyaan they can't be compressed or squashed qaar la isku cadaadin karo oo meel la isku soo ururin karo maaha sababtuna waxa weeye the particles are close together waa qaar aad isku dhow labadeena qodob isma khilaafayaan markii hore waxaan sheegnay way kala duwan yihiin waxa u dhaxeeya space laakiin space ka u dhaxeeya uma suurta gelinayo in la isku soo cadaadin karo ee kaliya wuxuu u suurta gelinaya in ay dareeraan and have no space to move into malaha space la isku soo cadaadin karo sababtuna waxa weeyaan particles kooda ayaa aad isugu dhadhow hadaba hadii aynu soo aragnay xaaladda adkaha iyo xaaladda dareerahaba maxay noqonaysaa xaaladda hawadu waa kan cashirkeena maanta oxygen waa hawada oxygenta helium and chlorine helium iyo chlorine ba are gases waa qaar ah hawo ama neef at room temperature xaaladda room temperature ka ama heerkulka caadiga water fiber and water fiber ku waa marka biyaha ay uumi baxaan ay steam noqdaan and fiber kaas waxa uu noqdaa water as a gas waa biyihi oo uumi baxay oo in a form of gas uumi baxay ayaa water fiber la yiraahdaa water fiber kaasi waa gas laakiin markii hore wuxuu ahaa water waa water like energy fara badan la siiyay isla markaana particles kiisi ay noqdeen gas hadaba particles ka gaaska waxaa laga helaa astaamahan soo socda particles in a gas are far apart waa qaar aad u kala durugsan oo aad u kala fog arranged in a random way waxay u habaysan yihiin qaab filiqsan move quickly in all directions waxay si dhaqsaa ugu dhaqaaqaan direction kasta oo ma leh itijaah muayyana there are no boundaries wax dabar oo isku haya ma jiro between particles saxarada ay ka sameysan yihiin in a gas hawadu and they are free to move in any direction waana ay u fasaxan yihiin ama wax ka u diidaya ma jiro inay dhinac walba u dhaqaaqaan ardayo haddii aad focus kareyso afartaas shay waxaad ogaanaysaa sababta u suurta gelisay inay yeeshaan properties ka soo socda far apart maadaama ay kala durugsan yihiin waxaad halkaa ka arkaysaa in space fara badan uu u dhaxeeyo labadii particle kasta maadaama space badan uu u dhaxeeyo space ka badan wuxuu u suurta gelinayaa in xoogii isku hayay uu totally noqdo negligible mid aan wax ka soo qaad lahayn arranged in a random way maadaama aan isku dhadhaweyn waa qaar u habaysan qaab filiqsan oo direction kasta u dhaqaaqi kara hadaba intermolecular spaces ki maadaama ay daciifeen ee maadaama ay kala durugsan yihiin intermolecular forces koodina uu daciifaya maadaama intermolecular forces ki daciifay waxa suurtagal noqonaysa in la isku soo cadaadin karo oo spaces ka u dhaxeeya laga faa'iideysan karo oo la isku keenin karo hal meel hadaba sawirkan baa ina tusaya gas particles ku qaabkay u habaysan yihiin waa qaar
random way u habaysan isla marka midba dhaarashan gaara uu u socdo spaces ka u dhaxeeyana ay aad u kala durugsan yihiin astaamahan bay leeyihiin gaas kasta they follow waxay kala midaysan yihiin property-ga liquid-ki and completely fill their container hadba container-ka ay joogan ayun bay buuxiyaan waxa hawadeena qolkeena hawada buuxisa wala soo ururin kara oo waxa lagu soo ururin kara hadba container-ka aynu u baahanahay sababta uu suurta galisina waxa weeyaan compressibility-gooda ama awooda la isku soo cadaadin karo particles-ka gaaska ayaa ah mid haya sababtuna waxa weeyaan spaces fara badan baa u dhaxeeya particle kasta oo labadii particle kasta the particles can move quickly ina ay meel isku soo ururiyo waxa u suurta galiyay waa qaar u dhaqaaqaya in all directions dhinac walba oo ma laha meel cayiman oo haddii xasuusato soolarka waxaan soo sheegnay in spaces ka u dhaxeeya ay isku dhow yihiin maadaama spaces isku dhow yihiin xageed u cadaadin badan spaces ki waabay saystaan xageed u cadaadin laakiin kan maadaama farq weyn u dhaxeeyo wad cadaadin karta the particles are far apart maadaama kala durugsan yihiin they have space to move into waxay haystaan space la isugu soo cadaadin karo waxaynu 13 ugu dambeeyay oo maanta kan ugu dambeeyay kaga soo hadlaynay particles-ka iyo matter-ka waxa kale inuu soo sheegney phases-ka ama states-ka oo matter-ku maro waxaynu ku soo sheegney inuu yahay adke dareere iyo neef ama hawo عشركيني مانتا انت سيين كسو افميرينا ومع عبد الله ايدن له السلام عليكم ورحمه الله وبركاته